guddiga midnimo ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco. Wariyana Mahad Faarax ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi. Guddiga midnimo ee horumarinta adeegyada gobolada Bari iyo isku xirka bulshada ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay dhalinyarada iyo aqoonyahanka reer Burco. Kulankan oo ka soo qayb galay madax sare oo guddigaasi ka tirsan ayaa bulshada ugu baaqay in horumarka gobolada Bari loo midoobo gaar ahaan gobolka Togdheer, isla markaana meesha laga saaray kala qaybsanaanta bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xafladan aynu caawayso nabi waxa weeyaan xafladii aqoonyahanka midnimo Togdheer ayaynu oranaynaa haddii aan midnimo in yar idinka siiyo background. Midnimo waxa weeyaan urur ka dhashay dareenka bulshada iyo mujtamaca degan gobollada Bariga Soomaaliland, siiba gobolka Togdheer, siiba magaalada Burco ee aynu caawa joogno, oo ay dhacdo inta badan in aad moodo Burco in la dhex dhigay gidaar ama waxa green line oo dadku aanay isu aad isu dhex dirin, waxna wada qabsan dhaqaalaha iyo horumarkana aanay wada jir uga shaqayn. Waxaa la idin farayaa jaamacadaha inaad kaga khubadeysaan oo message gaarsiisaan baraha bulshada ku kulanto ama social media-ha inaad kaga sheekaysaan Burco inay mid tahay oo aanay lahayn Bari iyo Galbeed. walaalayaal eedooyin iyo ilmaada riyaaba aqoonyahaminta halkan isugu timid rag iyo dumarba, waxaanu maanta soo gaarsiinay midnimo. Midnimo maxay tahay? Midnimo waxa weeyaan wax wada lahaansho, wax wada qabsi iyo himilo meel wada guuris weeye. Waxaan aragnaa boqolkiiba boqol xudunta halbowlaha iyo wadnaha Soomaaliland inay tahay Togdheer, inay tahay meesha guushu ka dhalato Togdheer, inay tahay meesha halyeeyadu ka soo baxaan Togdheer, inay tahay xudunta halbowlaha Soomaaliland Togdheer ay tahay, laakiin ay bugto maskaxeedu bugto. Taasina ay keentay kala qoqob iyo kala xilxil ka yimi siyaasad xun iyo ninkaara dankaara leh ay ka timi isaga sidaa uu ku maalo, laakiin aynaga inagu keentay laakiin ay ku keentay gobollada Bari amase gobolka Togdheer aafo weyn. Caruurteennoo tahriibtay waa ogtihiin dhibaatooyin hooyada xaggeeda ka timid, waxqabad la-aan, horumar la-aan. Taasna maanta cidnaba aynaan eersanayn, aynu eersanayno maskaxdeennu aynaan ka shaqaysiinin, taas oo la og yahay ninka siyaasiga inaanu ogolayn inaynu midowno iyo ninka danta gaarli doono. haddana ay doonayaan Togdheer inay wax ku siiyaan inay midoobdo, siday u dhici kartaa? Dad la leeyahay ha midoobina, haddana la leeyahay midnimaanu wax idin ku siinayno waa ma dhacaysa weeye. waxaanu soo gaarsiinay meel kastaba ha ka timaado dad baa usoo halgamay soo gaarsiiya halkan ama gobolkan ha ku noolaadaan ama dabeedaha joogaan oo kasoo qayb gaatay adduun iyo aqoonba. maanta waxay ahayd ballantu in lasoo gaarsiiyo aqoonyahamo u dhashay gobolka Togdheer iyo Bariba ama iyo Salaadiin iyo Cuqaal, labadiiba way soo gaadheen maanta, waanay guddoomeen. hawshu idinka idin taallaa. sidaa waxaan caawa waanu ka soo jeedin lahaa qof kastoo inaga mid inuu fikir ka xambaaro oo gudbiyo oo midnimada gobolkeenna aynu inagu horumarin, waayo inagu haddaynu mid nahay Burco wax badan baa u qabsoomi. qabyaaladaynu tirtiri lahayn midnimada inaynu ka shaqayn lahayn qof dan siyaasadeed leh ama dan kale leh oo doonaya inuu isagu fikir wato inamu soo dhex galay qodob. waxaa leeyahay golaha midnimo ee caawa xafladda aynu fadhino inoo daahfuray, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa horta marka hore weyn u mahadsan tihiin mar labaadka fikradda aad noo keenteen midnimada gobolka Togdheer iyo horumarka. waanu guddoomineey siday tahayna waan u hirgelinaynaa insha allah. waa mahadsan tihiin, waanu idinkala shaqayn doonaa. anagu haddaynu nahay haweenka waxaynu nahay inan wadibaawada waa safaarad oo iyadoo xaafadooda wax geyn karta, iyadaa maxay toolay dadka soo jiidi karta. gobolka Togdheer midnimo la-aanta ka muuqata waxaa caddayn kaaga dayacnaanta ka muuqata cusbitaalkeenna weynaa. haddaynu midaysan nahay innagu maanta umaynaan baahnayn inaynu nidhahno cusbitaalkeenna uu dayacay innaga ka tasha lahayno dadkeenna dhibaataysan bad markooda ka shaqayn lahayn. aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mahad Faarax, Kalasan TV, magaalada Burco.